madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa ka qayb galay meertada 75-aad ee golaha guud ee qaramada midoobay qaab online ah ayaa ka warbixiyey horumarka dowladda ay ka samaysay amniga iyo siyaasadda saameynta cudurka safmarka ah ee corona iyo caqabadaha dhaqaale ee uu sababay madaxweyne farmaajo ayaa dul istaagay qorshaha dowladda ee hirgelinta doorashooyinka hufan si loo xoojiyo dimuqraadiyadda iyo hufnaanta siyaasadeed ee dalka waxa uuna tilmaamay in dadka soomaaliyeed ay ku tilmaaman yihiin isu tanaasul iyo isqancin oo fura u ah xasiloonida siyaasadda midnimada iyo wadajirka. Honorable President of the Assembly, Excellencies, Distinguished Guests, Ladies and Gentlemen, it's a great honor. Madaxweynaha golaha loo dhan yahay martida sharafta leh marweyn iyo mudanayaal, waxaa sharaf iyo nasiib ii ah inaan hadal jeedintan ka sameeyo golahan. Maanta oo ay ku beegan tahay sanad guuradii 75-aad ee midnimadeenna, nabadda, horumarka iyo barwaaqada, iyadoo ay muhiim inoo tahay inaan mar kale ballan qaadno sida ay nooga go'an tahay ku dhaqanka xeerka qaramada midoobay, innaga oo wadar ogol ballaaran ku gaarayna iskaashi midaysan oo aan ka yeelanno horumarka waara ee caalamiga ah. Ma jiraan wax ka muhiimsan wadar ogol, iskaashi iyo ficillo higsi leh oo isku mid ah inta lagu guda jira caqabadaha siyaasadeed, bulsho iyo dhaqaale ee dunida ka jira ee u horseeday cudurka safmarka ah ee corona. To achieving the agreed sustainable development goals by 2030 in the midst of the global COVID-19 pandemic. Si aan u qiimeyno tallaabooyinka aan horay u qaadayno ee ku wajahan gaarista hadafyada horumarka waara ee higsiga 2030-ka ee inta lagu guda jiro safmarka corona, waa inaan dib u qiimeyn ku sameynaa mustaqbalka aan dhammaanteen wada doonayno iyo nooca qaramada midoobayda aan rabno inaan helno. Corona waxa uu ahaa cashar arxan daran iyo dhawaqii ugu dheeraa ee hurdada ka kiciyey baahida loo qabo iskaashiga caalamiga ah, wax wadaqabsi mug leh iyo go'aan wadareedyo looga hortegayo cudurkan. Koronaha ma garanayo xuduud, jinsiyad, rag iyo dumar, sida dalalku u kala dhaqaale badan yihiin ama dadka. Dhammaanteen waxaan nahay dhibanayaal, sidaasi darteed waa inaan helnaa xal wada jir ah oo bini aadamka ka badbaadiya cudurkan. A unifying solution must be found to protect every human being from it. In Somalia, our government and people have worked closely together to mitigate the worst effects of the COVID-19 pandemic. Like most governments across the world, we prioritize the health of our citizens and did as much as possible to save lives. Somalia. Dowladdeenna iyo dadkeenna waxa ay u wada shaqeeyeen si dhow oo ah sidii ay uga hortagi lahaayeen saameynta ugu xun ee cudurka koronaha. Sida dowladaha kale ee caalamka, waxaan hortiminta siinay caafimaadka muwaadiniinteenna, waxaana intii karaankeenna ah badbaadinay nafta dadka, annaga oo si joogto ah u bixinayna adeegyo daaweyn ah iyo wacyigelin caafimaad. Dowladdeennu waxa ay samaysay wax kasta oo bulshada lagu badbaadinayo dadka uu ku dhacay cudurka corona oo sare u kacay xilligii uu bilowga ahaa ayaa aad hoos ugu dhacay kadib tallaabooyinkii degdega ahaa ee dowladdu qaaday. Mar kale waxaan ku celinayaa in jawaabaha guulaystay aysan suurtagal ahaan lahayn iyada oo aysan jirin iskaashi u dhexeeya dowladdeenna, shacabkeenna iyo bulshada caalamka. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo dhammaanba shaqaalaheenna caafimaadka ee geesiyaasha ah, kuwaasi oo naftooda halis u geliyey si ay kuwa kale u badbaadiyaan. Waxaan aqoonsanahay samarka iyo waxgalnimada ganacsiyada gaarka loo leeyahay, kuwaasi oo si dhow la shaqeeya dowladda si dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha dalka uu u noqdo mid shaqeeya, iyaga oo adeegyo muhiim ah inoo fidiyey dadka Soomaaliyeed xilligii adkaa ee lasoo maray. Hase yeeshee, guulaha aan ka gaarnay dadaalladeenna wada jirka ah ee Soomaaliya macnaheedu ma ahan inaysan waxna soo gaarin. Sida ka muuqata tirakoobyada rasmiga ah, wax ka badan 3,000 oo qof oo Soomaali ah ayuu cudurkan ku dhacay, ilaa 100 qofna cudurkan waa ay u dhinteen. Kuwa kale oo badan oo laga helay xanuunka ayaa wajahay xanuun iyo dhibaatooyin kale oo koronuhu watay, kuwaas oo weli u nugul cudurka marka loo eego adeegyada caafimaad ee tabarta badan aan lahayn ee Soomaaliya.
given the weakness of Somalia's overstretched health system and infrastructure. Given the grave health challenges posed to the world, in particular the most vulnerable nations like Somalia, I feel confident that with a greater public health collaboration, information sharing, and equitable distribution of the potential COVID-19 health treatments currently in development, we can permanently reverse the deadly impact of the virus for every human being on the planet. Marka laga eego caqabadaha caafimaad ee dunida ka jira, gaar ahaan dalalka nugul sida Soomaaliya oo kale, waxaan aaminsanahay in iskaashi ballaaran oo laga yeesho xagga caafimaadka, wadaagista xogta, iyo qaybinta dawooyinka la heli karo ee koronaha ee hadda soo saarista lagu wado, waxaan si kama dambaysa u soo afjari karnaa dhibaatadii bulshada caalamka uu geystay cudurkan. Tani ayaa ah sida keliya ee wadajirka ah ee aan ku xaqiijin karno mustaqbalkeenna. Sidaasi darteedna waa in innaga oo ah qaramada bahoobay aan ka dhabaynaa dadaalkeenna wada jirka ah ee aan kaga hortegayno cudurka korona. Mudanayaal, martida sharafta leh mudanayaal iyo marwooyin, guud ahaan dunida dhammaan dhaqaalaha heerarkiisa kala duwan waxaa saameynba aan ku reebay cudurka korona, isaga oo aad u ragaadiyey dalalka nugul, Soomaaliya sida adduunka qaybihiisa oo kale. Waxaana soo wajahay dhaqaale xumo ba'an oo xanuun badan, shaqo la'aan, iyo baahida loo qabo in la maalgeliyo adeegyada aasaasiga ah si dadka looga difaaco saf marka loo dhinto. Waxaad dhammaantiin nala qiri kartaan in tani shaqo ballaaran ku tahay dal colaada ka soo kabanaya sida Soomaaliya oo kale, balse dowladdeenna waxa ay heegan u tahay inay wajahdo caqabad kasta oo horteenna ah. Qorshaha dhaqaale ee dowladdeenna ee xilliga koronaha ayaa mar labaad dadkeenna geysay booska koowaad ee xagga muhiimadda, iyadoo canshuur dhaaf lagu sameeyey cunnooyinka daruuriga ah. Hadda oo aan filayno in meeshii ugu xumeed la soo gudbay, hadda waxaan si taxadar leh u bilaabaynaa inaan dib u furno dhaqaalaha si dadkeenna ay noloshoodii caadiga ahayd dib ugu soo laabtaan. Hase yeeshee, waxaan fahamsannahay caqabadaha waaweyn ee naga hor muuqda si aan u dhisno Soomaaliya si buuxda uga soo kabatay saameynta koronaha. Innaga oo xoojinayna muhiimadda ay leedahay ka hortagga koronaha iyada oo loo marayo ficil wadajir ah, waxaan rabaa in aan qiro taageerada dhaqaale ee beesha caalamka Soomaaliya siisay ee dalkeenna gaarsiisay xilligii go'aan qaadashada, iyada oo deyn badan ay cafiyeen deyn bixiyaal badan oo dunida ah, innaga oo ku sii dhowaanayna in gebi ahaanba deynta nalaga dhaafo iyada oo loo marayo dib u habeynta dhaqaale. That Somalia's economic future and the prosperity of its people are closely interlinked with that of the rest of the world. In this regard, the future we want in Somalia is one which promotes greater partnership for international trade, enhancing foreign direct investment in key productive sector, which has the potential to feed the world and the development of human capital to create future opportunities for us all. Waxaan ka dareensanahay in mustaqbalka dhaqaalaha Soomaaliya iyo horumarka bulshadiisu ay aad ugu xiran yihiin horumarka mustaqbalka ee adduunka intiisa kale. Mustaqbalka aan Soomaaliya la doonayno waa mid dhiirigelinaya iskaashiga caalamiga ah, soo jiidanaya maalgelin caalami ah oo toos ah, gaar ahaanna qaybaha wax soo saarka, halkaas oo ay yaallaan fursado badan oo dunida lagu quudin karo, kana qayb qaadan kara horumarka kheyraadka aadamiga ah si loo abuuro fursado dheeraad ah. Qaramada midoobayda aan doonayno waa mid loo dhan yahay oo ah madal iskaashi caalami ah oo aan keliya ahayn meel fikrada la isku weydaarsado, balse ah meel ficil loogu rogo afkaaraha. Koronaha waxa uu dhibaato ku noqday annaga oo dhan. Haddii ay tahay in la gaaro higsiga horumarka waara, waa inaan ka soo kabannaa dhibaatooyinka cudurka si wada jir ah. Mudanayaal, martida sharafta leh marwooyin iyo mudanayaal, qalalaasaha adduunka ka dhaca sida koronaha oo kale waxaa laga dhexlaa fursado iyo caqabado ay tahay in laga gudbo. Dhammaanteen waxaan aragnay dhibaatada caafimaad iyo tan dhaqaale ee uu keenay safmarka, kuwaas oo aan weli dareemayno lana noolnahay. Ma jiro dal, xitaa haddii uu wax kasta haysto, ka badgalay cudurka. Hase yeeshee, iyada oo xanuunka iyo dhibaatada aan ka wada simannahay,
haddana waxaan ka baqayaa in farqiga u dhaxeeya dalalka horumaray kuwa soo koraya iyo kuwa tabarta daran in uu sii ballaaran doono tani waa arrin ay tahay in laga fogaado maadaama ka gudbista caqabadaha taagan sida amni xumada isbeddelka cimilada faqriga iyo sinnaan la'aanta kuwaas oo dhammaantood dunida ka sii abuuraya kala fogaansho guud ahaan adduunka waxayna tahay in la yeesho iskaashi lana qaado tallaabooyin wada jir ah iyo ficillo horseedi kara in higsiga horumarka waara uu noqdo mid miro dhal ah Somalia is working through and with the UN to create a better future for Somalia and the world. We are taking the lead in delivering development to our people and working with our valuable international partners to ensure we rebuild a domestic, inclusive, democratic, inclusive and economically Soomaaliya waxa ay ka shaqeynaysaa lana shaqeynaysaa qaramada midoobay sidii mustaqbal wanaagsan loogu abuuri lahaa Soomaaliya iyo dunida inteeda kale waxaan kaalin hormuud ka qaadanaynaa in dadkeena ay gaaraan horumar innaga oo wada shaqeyn la yeelanayna bahwadaagta caalamka ee waxgalka ah si aan u dhisno Soomaaliya dimuqraadi ah dhaqaale horumarsan leh inclusive and economically prosperous Somalia Despite the challenge of COVID-19, we are still working hard to undertake inclusive national elections where the Somali people can determine their future. We are firmly committed to promoting and instilling a strong tradition of democracy and accountable governance which services the Somali people first and foremost. Inkastoo caqabada naga qabsadeen safmarka koronaha waxaan wali ku howlanahay ka shaqeynta hannaan doorasho oo loo dhan yahay taas oo dadka Soomaaliyeed ay go'aan ka gaari karaan mustaqbalkooda waxaan naga go'aan inaan meel marino oo aan xoojino dhaqanka dimuqraadiga ah iyo dawlad lala xisaabtami karo taas oo u adeegta shacabka Soomaaliyeed waxaan sidoo kale si guul ku dheehan tahay u jabinay dhibaatada argagixisada caalamiga ah iyadoo ay iskaashanayaan ciidamada geesiyaasha iyo ciidanka Amisom iyo bahwadaagta dalalka kale si dunidu ay u noqoto meel nabdoon waxaan ku kalsoonahay in dadaalada dawladdeena iyo taageerada joogtada ah ee beesha caalamka Soomaaliya inaysan kaliya ka hortagi doonin halista koronaha ee ay sidoo kale gacan weyn ka geysan doonto iskaashiga caalamiga ah ee dunida looga dhigayo meel wanaagsan adkaysi badan oo ah meel dadka ay u wada siman yihiin iyada oo mustaqbalka la eegayo waxaa muhiim ah in aan gaarno higsiga horumarka waara ee qof kasta ee muwaadin ah ee dunida ku nool ma yeeli karno in aan qof ka tagno tani waxay micnaheedu tahay in qaramada midoobay inay dardar gelisaa garab istaagga dalalka iyo bulshooyinka nugul qaramada midoobay waxa ay taasi ku sameyn kartaa in la caawiyo horumarka dalalka iyo shakhsiyaadka iyada oo loo marayo habraacyada xoojinta hay'adaha dawliga ah isweydaarka aqoonta iyo maalgelinta kheyraadka aadamiga ah kuwani waa maalgelin waqtiga ah oo ka qayb qaadan kara ciribtirka faqriga iyo abuurista fursado hor leh gunaaned qaramada midoobay iyo bahwadaagta qaramada ee xubnaha ka ah waa inay iskaashi cusub ka yeeshaan sidii looga hortagi lahaa cudurka koronaha waa in sidoo kale uuna dhex maraa xiriiro iyo macaamil togan oo aan ku abuurno mustaqbal wada jira oo ku dhisan barwaaqo kaasi oo ku qotoma nooca qaramada midoobay ee aan doonayno in aan helno iyada oo tani laga ambaqaadayo Soomaaliya waxa ay dib u qiraysaa sida ay uga go'an tahay iskaashiga caalamiga ah ee looga hortagayo dhammaan caqabadaha iyo dhibaatooyinka jira iyo sidii looga faa'iideysan lahaa fursad kasta oo lagu abuuri karo dunin nabdoon oo sinnaan ka jirto mahadsanidiin dhammaantiin In this regard we in Somalia reaffirm our commitment to multilateralism to overcome all common obstacles and to capitalize on every opportunity to create a better, safer and equal world. I thank you. Firdaws Hawaii, Star TV, Muqdisho.